Assalamu alaikum, soo dhawaada. Aad baad ii salaamay, aad baad ii ka qaaday mana xaji. Soo dhawaada walaale. Sidaan idin sheegayba waxaan idhi life aan soo geli doonaa mar dhow hadoo lagu yidhaahdo waan idiin sheegaya insha allah wixii waree cusub yaan idin ku dhaama waan idiin sheegaya kolay anigaba magaalada wadanka waa ka maqanahay waad ogtihiin laakiin xaaladda magaalada Jigjiga insha allah iska wareysan doonaa iyo maanta meesha ay marayso. Soo dhawaada miyaan yar sugaa misena waa idiin bilaabaa? Horta codkayga ma la maqlaa? Si fiican ma loo maqlaa? Mar guure wax badan oo cusub ma jira, wixii jiray unbaa un weli socdaa. Codkayga ma la maqlaa? Horta ma maqashaan codkayga? Haddii codkayga aad maqashaan, hay soo qora. Waa kaa qaaday wadani adeer. Qadar hudo waan isku dayi doonaa insha allah. Ala abo, dadka ma la hadlaysaa? May maqashaan codkayga? Si fiican ma lay maqla horta. Haddaad maqashaan waa jeclaan lahayd. Aad baan idinka qaadaya dhammaantiin. Soo dhawaada wax balaaya iyo wax dhibaata midnama jirto. Soo dhawaada waan iska bilaabanaynaa wax yar kolay, inkastoo cidda ay dhaaftan hadhow way kusoo ceshan, waxaan usoo galay uun inaan idinla wadaago wax yaroo magaalada xaaladda deegaanka iyo maanta meesha ay marayso magaalada Jigjiga, gaar ahaan deegaanka o dhan ma wadaha. Waxaana jeclaan lahaa oon idinka codsanayaa dhammaanteen Soomaali baynu wada nahay meeshkan inaynu aynu samaan ka wada talino. Kolley qof xun oo mid xun la waayi mahayo, marka waxaan jeclaan lahaa in samaan laga taliyo oo wanaagun aan ku wada hadalo keliya. Feer qalloocan laynaga waayi maayo, xaaraan bay ka tahay. Haddaad ii maqlaysaan aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta muslimka aan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waan idin salaamayaa, soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Life uma soo gelin inaan anigu inaan waqti ku lumiyo amaan fanahaan usoo galay ma aha. Waxaan doonayaa keliya xaaladda magaalada Jigjiga inaan idinla sheergareeyo iyo waxay maanta heel idinka baahan tahay keliya. Waxaa jirta magaalada Jigjiga oo dhalinyaradii iyo dadkii iyo warkoodiiba waxaa haysta oo ay warkoodii looga lahay waxaa weeye layd la-aan baa jirta oo dhibaatadii ka dhacday darteed ayaa laydkii u go-an yahay. Sidaa daraaddeed ma haystaan khad ku filan oo ay dhalinyaradu magaalada ama dadkiiba ay kula sheer gareeyaan dadkoodii banaanka jooga. Abo ida abo kay haya abida. Marka maadaama internetku ayaga ku yar yahay, inaan marka anagu inta banaanka joogta aan u sheegno dadka banaanka joogay ama wax xumaynaya ama wax wanaajinaya ee miidiyaha dagaalka ka wada ama dhan wanaagsan ha wada ama dhan ha wadeen, inaan idinla sheergarayn xaalada jirta laydinka baahan inaad samaysaan keliya usoo galay. Waad mahadsantihiin. Cold the weight warar badan baa horta isdhex ordahay oo magaalada Jigjiga waa sidan iyo dagaalaha ka socda iyo maxaan ku raadaayay
magaalada xaalad xun baa ka dhacday. Kolay waan ilaahay baan ka rajaynayaa inuu ka samato bixiyo ummadda soomaaliyeed ee meesha degan inuusan ilaahay dhibaato u keenin. Saad ogeydeen baa madaxweynihii hore dowladda deegaanka soomaalida cabdi maxamuud cumar qabsi dheer iyo dabadii wuxuu madaxweynuhu iska dhiibay xilkii oo uu is-casilay isagoo u daneynaya ummadda. Si walbaba ahaatee madaxweynuhu xilka wuxuu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii axmed cabdi ilka case, isaga ayaana ah muxuu ah hadda madaxweynaha deegaankaas kumeelgaadha. Isku dhici dhacay maalintii dhaweyto ciidamadu soo galeen magaalada, isku dhici ka bilowday, dadka shacabka ahaa ay gadooday, waxyaalo badanba xaggii xaggaba ka dhacday. Hase ahaatee maanta tii ma taagna oo madaxweynihii haddii la haystay ama dhibaato ismaynaya cabdi waxa weeye hadda uu ka baxay si nabadgelyoon uga soo tegay, isagaana iskiiga soo tegay adhise buu joogaa san xogta ku hayo. Maanta magaalada Jigjiga marka dadkii saddex bay u qaybsameen, nin wanaag samaynayo doonahayo ummaddu inay nabadgelyo ku noolaato oo wanaag rabo oo leh war isdejiya wax qalalaasi iyo buuq mar waa dhici karaa, laakiin waxaan ilaahay baa qadaraya buuqa inaga daaya oo aan nabadgelyo ku noolaano, iyo in balaayosheeg oo doonayso inay weligeed wax burburiso unoo dab kicinaysa, iyo in jahawareertay oo shacabo meel ay ku hagaagataba garan la. Magaalada Jigjiga maanta way degan tahay. Shalay madaxweyne axmedel kacse wuu hadlay, wuxuu yidhi war xafiisyada waa shaqo bilaabayaan, dukaamadii oo dhan ha la furo, magaalada nabaddeedii ha lagu soo celiyo, ciidanka militariga meesha joogana cidna waxba yeeli mahayn, cidna waxba lama dilahayo, wixii dhacay ee shil ku dhacay wuu dhacay, laakiin wax hadda taagan wax dhacay ma jirto. Ciidanka liyu booliska xiriyooday ku jiraan nabadgelyay ku joogaan magaalada, dadku baahiyaysan u dhammaan iyaysan dhibaato dhicin, inagu yaanan isqixinine. Magaalada hala furo dukaamadeedu madaxweynuhu shalay ku khudbaday iyo stiifin aad daawanayseen mooyeen, garaadadii iyo magaalada salaadiinta joogay way hadleen, waxay yidhaahdeen magaalada sidaasoo kale u hadleen oo yidhaahdeen ma garanaysaa nabadgelyo iyo aan ku joogno oo magaalada yaan laga qaxin oo yaan la islaynin, taasina waan soo dhaweynaynaa. Laakiin dad baa doon haya miidiyaha Jigjiga khadkuu ka jiran yahay oo laydhki baan jirin, laydhku meeshuu dagaal ka dhaco de waxbaa ku guban kara, laydhku waa la gooyey, laydhka haddii la gooyey internetna waa tagahayaa. War dadka miidiyaha jooga ee halkan jooga ee intay soo sheer gareeyaan fideoyadii South Africa la isku leynaya ama kuwa Kenya ka dhacay intay soo sheer gareeyaan ku qorahaya waa dowladiyaankasa, waa dadkii deegaanka oo la leynaya xumaar laynaysa, walaalayaalow dad baad huranaysaan, ummad baad meesha ku leynaysaan, sidaas maaha xaaladu. Magaaladu way nabad qabtaa, magaalada waxaa lagu amray cidna inaysan ka qaxin, dhanka u jaala loogama bixi karo, dhanka dhagax buuran loogama bixi karo, magaalada ammaankeeda la doonayo dadku waa maati, ma qaxi karaan inay meeshooda joogaan. Wax dagaal iyo wax rashmad iyo wax balaayo ka socotana ma jirto. Baajaajadu ingeyd bay ku shaqeynayaan, baajaajadu way shaqeynayaan, maxaan ku raaday dukaamadu way furan yihiin, magaaladu way isku socotaa. Dadka miidiyaha fadhiya ee fadhi kudirka ee doonaya inay dadka qaxiyaanow war Soomaaliya inta 30 sano burbur iyo dagaal ku jirta, waad ogtihiin maanta inuu maalin walba qarax ka dhacayo. Dadkan hadday qaxaan aad qaxisaan xaqiiq geynaysaan ii sheega, waa qalad. Ilaahay Soomaali weyn nabad ha kusoo dabaalo, waddankii dhannaaba burbursanoo 10 sano maxaa 30 sano dagaalan ku jiro oo qax iyo balaayo la taagan yahay. Walaale, waddanku waa nabad. Wixii dhacay ee buuq ahaa iyo wixii dhacayna dee inqilaab waa iska dhici karaa ama buuq waa dhici karaa, wax xaq alla ka yimid u qaata. Haddana xaaladu dejiya, waxaan idinkula dardaarmayaa, idinka codsanayaa oo ummadda deegaanku, dadka maatida iyo dadka aan tabar lahayn in meel u qaxi karin, in meel u carari karin, ay idinka doonayaan keliya nabad. Nabad bay idinka doonayaan keliya. Miidiyaha waxbaa laga ololiyaa, miidiyaha waxna waa lagu dejiyaa, waxna waa lagu ololiyaa, afku xabadda waa ka daranyahay. Dadka u doonahayo inay wax burburiyaan, ay ololinahay, ee balaayo soo sheer garanaya, oo onog baa nagu soo duushay, oromo baa nagu soo duushaydahay, warnimo iyo oromo waa la isgarab deganaa, weligeed waatana waa la isgarab deganaa. Oromo xaq baaban ku leenahay, luuqadeeda soomaaliga dhan baaban u qorayba, oboro meesha lagu qorahayay dowladii soomaaliyeed baa u qortay. War dadka aynu soo garab istaagnay, walaal la yahay, la isgarab taagan yahay, u malayn maayo waxay shalay ayay ka carareen maanta inay dadku samaynhayaan, ee siyaasadun baa meesha taalla iyo jalfisxuna waa lagu wada dhacay dadka dejiya. Deegaankan Soomaali baa iskale, nin walba deegaan buu leeyahay,
نول بوحي سيولي هاي نول بوحي سوهاستا يغو حوضي وهاستان ولا ليالو داد كان نباد بيوبا هاي نباد هالا دي تشيو ورمو هاداي تشيو تشوكتي ويقا حدوان رتاني وشاركا دا تلوضي قبتي دعاي وحي دادكي وحلقا بوبا حماري وبدين يهين يو داد يهن نسيو قارنو صدن صاني افرتن صانو كولانو ولا درقي انت ماش قاع عرين سوماليو بي او اني هبال كو قرنا يو اني هبال او قرنا يسو او مقعي سوماليو وضا بحاي او سوماليو بي او كولانو باانتو دي وحو دي لدعاي وهبال يهبال ليه ونكو هبوني وحاني لسمي ميسان هبوني هاتان يدن وحاو مدد ديگان كدونو اينا بدلقون ولادو دقال وحفا ايدو وكينا يمجرتو هراغ الله باباي timuraadiyad waan u baahanahay ee dadku inay isku furmaan on local xidhiidh kana siyaasad kala wato kana siyaasad kala wato waa wax lagu farxo waana wax maanta deegaanka basmeeyay Ethiopia dan ee ka dhacay oo Addis Ababa oo alif calamadeed fanaanada la wada xiran yahay oo shir lagu qaban haya taas naftigeedu waa gool soo hayta ummada waa ay walba ee burush xar loo baa la ismarinayo sala sidii dibordahay waxaas uu dhamaaday adiga oo alif adigoo Soomaali weyna adigoo meesha doonta ka imaatay xornimo ugu noolow oo hadal inta qofka hadii aad hadli karto oo free u hadli karto oo waxa doonta sameyn karto intaas ka ku filan walaal marka waxaan idin ka codsanayaa hadii ay jirto walaalnimo hadii ay jirto waxaan ku raadayay dirnax umada Soomaaliyeed dad u dirnaxaysan dadka meesha jooga dadka miidiyaha ka bambuurinay inuu meesha xabad dadkii lala dhacayo walaa layalo been baa sheegaysan dad wax xabad la dhacay ma jirto ummadii deegaanka joogtay baa hadlaysa 24 hours baa telefoonka khadka la isugu jiraa waxaasi uu dhacay qabiil iska daaya ilaahay baa idinku cadaabi iska daaya qabiil Soomaalili baa idin deeqda kaliya dadkan aad la nooshin wax la qaybsada wadankiina haysta hadii Cabdi Nabcaaya oo hadal Cabdi Nabcaaya ma siyaasad uu aad isku qabateen oo wadanka ka ariyay war maanta jigjiga u tag adoo nabada orod maxaan ku raadayay in xisbi uu soo biir ama xisbi kale xisbi ay kale la tag wax isrixriixay hadda ma jirto waxaan anuu aaminsanahay haday siyaasad jirtay la isku hayay way dhamaatay waxaan la hadlayaa haddana aan rabaa inaan si gaar ah u la hadlo nimanka xilka hadda haya ee xisbigi jooga ee xilka dhinka waliba madaxweynaha hadda xilka loo dhiibay axmedow madana madaxweyni xilka allah kugu astaro laakiin ha lagu hadii abdi dadku ay nabcaayeen abdi la dagaalamayeen maanta aad barti jooga haddaba shalay cadaw lahayn maanta kun cadaw baad yeelan doontaa xilka ku keenaya shalay miidiyaha had dadka qaar un baa jira intaada xun wada intaada sanay inay soo saaraan ayu meesha keenay marajin la ayaguna qabqabta jirta iyo dagaalka iyo buuqa jira ilaahay ma karajeenaa inuu damiyo ninki siyaasad iyo siyaasad isku qabteen madaxweynihii hore meesha ka tagay u yeeb adigoon u daneeyneen siyaasad adiga taa ah adigoon u daneeyay in shakhsiga la siyaasadii u daneeyay ummada deegaanka qof walba oo banaanka deegaanka ka jooga ku darmaayo ururka ONF ururka ONF in ka badan 30 sano ay banaanka jiraan waxay u dagaalamayeen wada hadal iyo hawshooda ayay u taalaa oo anigu halkaas ifar galmay siyaasimii laakiin dadkii deegaanka jooga ee siyaasad u kala tagay hadda u yeed ayadoon qof la xaganeynin ayadoon qof la waxyeeleynin dadka ummada meel walba joogtay ee deegaanka ee siyaasad u tagtay hadda u yeed niko aan alfnimo ku magnaa ha ku magnaada detaasi wax weyn baa laga suugay weeshiis ha joogo laakiin kuwa nimanka darnaba jooga dulmadiid siyaasiyiinta kale isla jooga dhammaantood u wadayeen ururlayaal wixii shala dhacay uu dhamaaday maanta inaga iniga soo jeesanayna wax sameysana dhe taas aanu kugula talin lahaa oo aan lays ayn iyo inaan wax la soo farfarin inaan hebel baa saa maalin yiri hebel baa saa wax yiri aan la oranin war dadkaas isugu wada yar baan koran lahaa ummada deegaanka waxaan ka codsan lahaa dhamaantiin oo si kale laa wariyay idinka codsanaya dhamaan deegaanka bas deegaanka dhan ma wada markii jigjiga xagaa looga baxo ilaa maxaan ku raadaa maxay ahayd qabr bayah waa nabad wachaale marka jigjiga uga baxdo waa nabad waxa kaliya buuq ka taagan yahay waa jigjiga iyo gudaheeda jigjiga gudaheedana ummad maatee ah ummad aan waxba haysanin ummad aan dagaal diyaar u ahayn baa ku nool ninki cimqoor haysta ama gaari haysta ama hanti haysta isla waxba maartay waxaan idin oran lahaa dadka dajiya ummadayaan la barakicin qof walba nabad buu wax ku yahay nabadaas baa inoo wada deeqda kaliya ciidanka qaranka mid soo guuray ma ahayn iyo mid meel kale ka yimid waa kiisii joogay walaal waligiiba uu deganaa ciidanka qaranka
nabadgelyada inuu sugo oo dadka kale celiyana waajib baa ka saaran haday qaban waayeenna way guteen maxaaba lagu kala joogay ciidanka qaranku waa shaarka keliya ee federalismka lagu yahay ee dadka wada ilaaliya hadduu kaasi ummadda kale celin waayo dee muxuu qabanayaa kale waxba qaban mahayo marka waxaan idinka codsanayaa oo walaaltinimadii ka codsanayaa inaydan deegaanka guurin warsiiba weliba caasimadda aydan gurin intaasaa la dhisahay intaasoo sana caasimadda hanti lagu bixiyo oo wax lagu bixiyey wax yar yeso haddaad ku burburisaan waa dhibaato ma south sudan baa noqonaa maxaan ku dhahdaaye ma carabtii burburaysa ee naga iska dhigaysa baa noqonaa war caqligiinu ha shaqeeyo xaqudir waa la yeelan karaa ururka muxuu ahaa jaba dawon alef wax badan bay dagaalamaysay waxba badan bay u maqneyd sibu xaqeed u dilaacay oo dadkeedii iyo dadkii laga xanibahayba raacay tii horena waan cambaaraynaynaa cabuurisku dadka ku haysay maanta waxaa taagan laakiin onalifna cabuurus lagu maayo ra-iisul wasaaruhu hadduu caddeeyey inuu onalif wadahadal la yeelanayo masiirka ummadda ay u dagaalameen ay kala hadlayaan waa soo dhoweynaynaa anagu fanaaniin baanahay anagu siyaasi mii fanaan baanahay ummadda soomaaliyeed laakiin way taabanaysaa markii dalkaygii iyo deegaankaygii ummaddaydii aan arko iyagoo ama qof dhimanaya ama gubanayso ama dab ka dhoc diyaar umii mana rabo maa iyagaan wax ku ahay ma doonaya inay magaalada jijiyo gubato ma doonaya inay dadka dhamaatada alalaayo ma doonaya waxaa doonayaa inay noolaadaan ay qurux badnaadaan baan aan u doonayaa taasaan aniguna wax ku ahay idinkuna aada wax ku tihiin marka waxaan idinka codsan lahaa midnima ina wada deeqda midnimadu waa waxaan la soo celin karin adigoo onalifa adigoo d d s a adigoo soomaali galbeeda adigoo dulmidiida wax dulmi raba horta ma jirto magacaa dulmidiid ninkii yidhaahda waan kasoo horjeesanayaa horta waa qalad nin dulmi raba ma jirto laakiin war fikirkaas adigoo dulmidiid ana dulmidiid baan laakiin fikirka aad u wato waxaasaa ka khaldan aan saxno ee kaalay taas waa muhiim war ma garateen wax dulmi raba ma jirto adduunkan dulmi wax u tarhaya ma jirto war ma fahanteen soomaali baan ahay soomaalinimada ay deeqda etoobiya waxaan isku darsanay waa dal dad baan isku darsanay dhaqaala naga dhexeeya ummad baynu nahay ma garata tigre waa tigre oromo waa orom soomaali waa soomaali binishaangu dhexmaaro waa sida kadaalika khariirada etoobiya oo dhan markaad saa u eegto markii lakala qeybiyo gobollada istediyada markii lakala qeybiyo meel ay etoobiya ku qorantahay ma jirto waa qowmiyada isku wada yimid haddii lakala dhaqaaqo nu walba intiisu la dhaqaaqay laakiin markii laysku wada yimaado dadta kuwiid baa etoobiyaan lagu yahay waa magac keliya ka dhexeeya qof ay ku gudantahay ma halkaa kaga qorantahay midna ma jirto marka soomaali baan ahay deegaankaygi baan haysaa ciddaan wax la qaybsanaya ciddaan la noolaana ee ama aad la nooshaa nabad kula noolow waxaaga hayso tal ahaan baan idiin soo jeedinayaa dagaalku ma wanaagsana wallaahi inuu soo wanaagsanay hadduu dagaal wanaagsan yahay hadduu dagaal wax tarahayo soddon sano bay soomaaliya madaxa la gashay rulaalayaalow haddaan inaguna hadda dagaal kicino tanna waan ololeynaa daban qoradagiilana etoobiyada kale soomaaliyan iyadoo awalba sii huraysa waana sii hurunay agga iyadana waan sii hurunaynaa de hubkun baa inooga soo degay cidaan doonana hubkun iga hor istaaga madaxa unbanbaf qaraxyadun baa isqabsani geeska africa oo dhan olol baa taaban marka bum maxaa marka la faa'iday yaa faa'iday marka cid faa'iday ma jirto oromona dagaal dan uguma jirto etoobiyada kale dagaal dan uguma jiro qoraalo waxaan ku arkay halkan ay soo qoreen dhalinyarada qaarkood etoobiya dooni mayno cid doonkule ama kugu qasbisa ma jirto fikirkaaga hadda aad aaminsantahay aaminsano xor baa tahay laakiin ilaahay ma fasixin kuumana ogola mana xalaalaynin gaalay muslim ahaada inaad qof disho kuuman xalaalaynin sooma aabo maya baytar gabadhiduna ay u raacday maya marka waxaan idinka codsan lahaa inaydan aabo idaabo macaan inaan dab la sii hurnin inaan deegaanka la gubin in ummadda deegaanka ku nool ee weli siba magaalada jigjiga dad dan yaro maatiha ku nool inaan la burburinin baan kula talinayaa oromo waxay shalay ka dagaalamaysay soomaali kuma samayn karto deegaanna kuma samayn karto riyaalo xamid baa habeen sii hore markii ay meesha u qabsaday abiy life uu soo galay oo uu dadka la hadlay erey waxaan ka qoray ah haddii ay oromo kursiga uun maaragtay ay ka kacsanaysay tigreed haddaa annaguna marunbaa ka kacsan doonaa sheekadii uu ku keenay marka halkan waxba soo dhigi mahayd laakiin sheeko fiican bay ahayd aad murti wa marka waxaan idinkula dardaarmayaa magaalada jigjiga maanta waa nabad
ciidanka qaranku wuu joogaa waxbuu ilaalinayaa oo dadku kala celinayaa ciidanka liyo booliskan xeryahooday joogaan dadka magaalada lagama qaxi karaa la yidhaha la deganaada dukaamadii waa loo furay wax walba sibu ku soo noqday waxaana ilaahay ka baryahayaa in ay nabadgelyo waarto ay sii socoto oo dadku ay meeshooda ay nin walba ku nagaado oo maxaan ku rahdaayay ay sii socoto nabaddu xukuumadda hadda jirtana haddii dee madaxweynaha cabdi madaxweynihii hore dowlad deegaanka cabdi maxamed cumar hadduu ama dagaal waday ama rashid dibad waday haddii xilki waa ka degay wuxuu ahaaba maanta xun iyo sanba cafis in layska cafiyo ciddii xawaasina ha cafiyo ciddii dembi ka galay ha cafiyo wuxuu wanaajiyay waan uga mahad celinaynaa ha lays cafiyo madaxweynaha la cafiyo madaxweynihii hore deegaanka la cafiyo haddii dee aad caloosha wax ku qabto oo aad maaragtay dhibaato badan oo aad ka tirsanayso dee maanta waa walaalkaa wixii dhacay qalad waa dhacay laakiin lama soo celin karo runtaas ahaan baan aaminsanahay waxaana rajaynayaa ciidanka liyu boolisku inay ogaadaan ummadda deegaanka masiirkooda ummadda deegaanka iyagaa ciidan u ah inaysan dab kusii hurunin inay ilaaliyaan inay xeryahooda ku jiraan inaysan dagaal bilaabin haddii ay ka fursan weydo ay arkaan inay xaalad kale isku cakranto dee backup house joogaan ummadda deegaanka ha difaacaan laakiin eega inay isku dayaan in nabadda dejiyaan waxay waxaa ciidan u yihiin waa ummadda deegaanka tabarta yar kuwaasay ciidan u yihiin madaxweynaha hadda joogana siday madaxweynihii hore ula shaqeynayneen si lamid aha ula shaqeeyaan saasaan anigu ku dardaarmi lahaa magaalada jigjiga waa nabad waad mahadsantihiin wixii hore ay soo gaadhay videoya la iisoo dirahayeen sugahayeen oo maanta magaalada jigjigana hadday soo gaadhan inkasoo khadla-aan yihiin waan idiin soo diraya insha allah hadduu allu yidhahdo waan idiin soo gelin doonaa waxaan doonayaa keliya usoo galay waxaa weeye inaan idin sheego magaalada jigjiga inay nabad u baahan tahay nabadna tahay laakiin media dadka ku jira doonaya inay dab kiciyaan eele madaxweyne cabdi baa la afduubtay haddaa la soo celiya madaxweynenimadiisi uu kusoo noqday sidaas maa xaaladdu waa inaad wax fahantaan clikta iyo wasaydada iyo streamka youtube-ka intaas ku xidhateen bajajka aad doonaysaan in ladiin daawadeed kharash ka samaynaysaan ummaddan adama rabno inay koolasho raalli ahaada raalli ahaada boqolkiiba boqol raalli ahaada magaalada jigjiga nabad baa looga baahan yahay intaasoo milyan oo bir baa ku baxday guryeynteedii iyo waxaynteedii dhisideedii war maanta haddii dab dabada laga geliyo la burburin inagu baa wax iska burburinay oromo waxba lagama burburinin hal oromo amaba jooga magaalada dagaalka dhacay waaba ka qaxeen ciidanka qarankuna oromo ma noqon karo ciidanka qaranka dhan ee isku jira oromo ma noqon karo jigjiga hadday olosho dirdhabana way olali soomaali baa labaduba wadadegan iyo oromo waa la wada degan yahay dirdhabana ha burburinina jigjigana ha burburinina ummadda dan yartaana ha burburinina intaasaan idinka codsanayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waad mahadsantihiin haddaan gafayna shaydaan baa ka adeegtay raallahaada hadduu qof codki hadalkaii ka xumaado meesha idinku jirana walaala raallahaada waad mahadsantihiin mar walba waxaan jeclahay degenaanshaha ummadda jigjiga nabad waarta ayaan ilaahay uga rajeynayaa waa nabad garaadada iyo ummadda joogta garaadada waxaan intaana ka bixin waxaan la hadlayaa garaadada iyo salaadiinta iyo odayaasha jooga magaalada dirdhaba waxaan idinka codsan lahaa waxaan idinka codsan lahaa oon mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa shalay wixii dhibaato haddaad dhibaato badan tirsanayso inaa dhib laydiin geystay maanta madaxweynihii waa isbedelay deegaanka inaad tagtaan baa rajeynayaa xukuumaddii hore dadkii ahaa ee meesha xilka hayana waxaad siisaan waqti hakuyaan lagu bilaabin dagaal iyo bahalkii taga oo dadkiina haddaad wax u qabanaysaan oo bahalkii aad samaynaysaan oo degenaasho ummadda kusoo celiya la safta madaxweynahan cusubna u caddeeya inaydan isaga dagaal kula jirin inaad doonaysaan ummadda masiirkeeda in la helo si wax wanaagsan in la helo horumar lagu tallaabsado oon lays caburin intaa kaliya inaad doonaysaan doorashadu waa xorbaad u tihiin waa idiin banaantahay shirikood geli waa sidaan aan u qabo fikran aan u qabo ma aaminsani qof baan anugu siyaasadiisa nabc ahaye adiguna nac ama taas ma aaminsani ummadda deegaanku ha iska ilaaliso shaqsi nin jeclaysi oo qofka ninkan aa jecela ninkan aniga ila nac iska ilaaliya waa ceeb waa ceeb aad iska ilaaliya mar hore wuu inagu soo dhaca haduu xukun hor ahaaye hadduu tbl faida hadday waxaydba inaga ilaaliya war eega qof walba waa soomaali qof walba deegaankan u dhashay midiyuhu waa xor qofka afkiisu waa xor ha laga dhigo qofka haddii xor laga dhigo afkiisu uu hadli karo neefta kasoo boodaysa wax caloosha ku jiraa banaanka imanaya dee waxba ma samayn karo kursiga aad joogta haddaad madaxweyne tahay qofkan banaankiisa hadduu ka hadlo uu calol fayoobaanaya mooyaan ininta kursiga ku imaada ka dhaqaaq waran maayo kursiga ku fadhiisanayaa taas aamina xildhibaanadu iyo maxaan ku dhahdaaye baarlamaanka deegaanku
naf isu yeelo oo hadla dadka aad masuulka ka tihiin inay xor yihiin u muujiya idinku inaad xor tihiin muujiya deegaanka xornimo loo baahan yahay xornimo loo baahan yahay laakiin looma baahna in la iscaabuliyo keliya uma baahna shalay waxay ahayd anaa aaminsan in siyaasiyiinta ka soo horjeeda mabdaa madaxweynaha inay meesha ka carareen oo laga eriyo aad isaba tumnaayeen taasina anugu raalli kama ahayn idinkuna raalli kama tihiin wax kale umbaad rabtaan mooyaan maanta free ha la iska dhigo free life free life qof walba jiyo qof walba deegaanka jiyo free ha noqdo ninka shaqaalaha dowladda dowladdiisa ha u shaqeeyo ninka siyaasiya siyaasadiisa ha ku ekaado kii dhakhtar dhakhtarnimadiisa ha ku ekaado kii ciidana ciidankiisa ku ekaado baasha ha ilaaliyo ninkii dukaamaha ganacsadaha ganacsadadiisa ha ku ilaaliyo siyaasadu sidaa ha u kala socoto qof walba wixiisa ha ilaashado laakiin yaysan noqono inaan kursi iyo siyaasad kaliya wada eegno war waa idiin mahad celinayaa waad mahadsantihiin midnimaa wax lagu yahay anigoo cali ah waxaan caddaynayaa anigoo cali dhaanto ah waxaan caddaynaya fanaan soomaaliyeed haddii onalif shalay la isku eryahay onalif baa taageertahay onalif baa kana war onalif shirka ay qabsanayso haddii anigoo shaksiyan aad uga soo cabsutaan waa idiin maraya waa idin kala soo qaybgelayaa midnimaa wax lagu yahay midnimada ummadda soomaaliyeed baan doonayaa midnimada deegaankaan doonayaa shirka ka dhacay stockholm ee onalf ay qabsanayso walaalla ilaahay idinku guuleeyo shir wanaagsan oo qurux badan baa idiin rajaynayaa dadka onalf shaarkeeda xiranaya dabka hurinayaan ha iska daayaan kuwa deegaanka xiran shaarkooda ee dabka hurinaya ha iska daayaan kuwa soomaali wax kale aaminsan ee soomaali galbeed ee iyagana dabka hurinaya ha iska daayaan kuwa soomaali weyn aaminsan ee dabka deegaanka ku hurinaya iyagana ha iska daayaan war dabka qofka hurinayo wax u faa'iido keenaya ma jirto wax uu hurin wax faa'iida u keenaya ma jirto dhibaato mooyaan waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh anigu cali baan ahay midnimo iyo nabad baan idinku baaqayaa midnimo iyo nabad waana samayn doonaa tuur iyo xaflad nairobi haddaan tagana xaflad baan ku qaban doonaa midnimo insha allah haddoo lagu yidhaahdo maanta waxaynu taagan tahay midnimo waxaad ku weyday reebil ku ilmays never xaaraan bay ka tahay waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad baad u mahadsantihiin waa inoo marka dambe insha allah